يا أقل كثرة عبد حاشي قدومي كحيان كالباد قراها الشعب كمال عور قدومي يا بارمان كهير شبيلة قدومي كحيان كهير شبيلة حاو لابد قدومي كحيان بوتلان مدحويني وراء بوتلان عدنا هالسنتر قدومي يا قدية دستور كعبد غيديد إيوه dhammaan golayaashan halkan isugu yimid ka kooban golihii shacabka aqalkii sare iyo dawladdii xubnaha ka ahaa dawladda federaalka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib qadadani wax u jeeda ah oo aan ahayn soo dhaweyn sharfid karaamayn iyo isbarasho keliya waxaan ahayn maahay macnaha ujeedo kale may lahayn aan tahay qaadani soo dhaweyn xildhibaanadu inay isku bartaan ama xubnaha ama dowladaha xubnaha ka ha noqdeen federaalka amaba xildhibaanada kale ha noqdeen aqal sare iyo aqal hoose inay isku bartaan annaguna haddaan nahay baarlamaanka Puntland aanu ku karaamayno kuna sharafno kuna soo dhaweyno maadaama ay marti noo yihiin iyagoo nagala qaybgelaya xafladdii cala masaarka ee madaxda Puntland oo dhici doonta caawa marka insha allahu soo dhawaada hadal badan kuma jira halkan intaasun baan insha allahu kaga bixi doonaa waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkeena wanaagsan